waxa maanta guud ahaanba magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal si diiran loogu soo dhaweeyay Musharax Maxamed Cali Aw Cabdi oo isagu ku guuleystay dabayaaqadii bishii Oktoobar. Musharaxnimada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ka hor Maxamed intii aan loo soo gelbin magaalada Borama waxaa si meeqaam sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa wafdigiisani ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kadib markii si meeqaam sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Dila ayaa iyaga oo warbaahinta halkaas ugu hadlay waxay sheegeen kadib markii waqtiga soo dhaweyn miisaan loogu sameeyay degmada Dila ayaa waxa loo soo galbiyey magaalada Borama iyadoo boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale gawaadhi tiro badan ay ka qayb qaadanayeen soo dhaweynta Musharax Maxamed Cali Aw Cabdi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama ee soo dhaweynta u sameeyey Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxay wateen astaanta xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale sawirka musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Kadib markii magaalada Borama ay gudaha u soo galeen waxaa la geeyey mid ka mid a goobaha caanka ka ah magaalada Borama iyadoo halkaas ay khudbado kala duwan ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo dhammaantoodba tibaaxay. Degmada Borama waan ku soo dhaweynaa, gobolka Awdal baan ku soo dhaweynaynaa, dadweynaha sharafta leh haddana u soo baxay cadaadda ku soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa degmadii. Waxaan leeyahay waxa bari ka taagan aan maqasheen abaar aad u daran oo xoolihii dadkiiba saamaysay. Waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Borama shalay, waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Borama, waxaan leeyahay abaarta u gurmada. maalinta doorashada gacanta la bakaylina wadani halkeed ku ridaysiin, halkeed ku ridaysiin wadani baad kumin. Waxaanu galbinaynaa oonu idiin wadnaa inankiinii wiilkiinii Musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi maga guddooma mala galbiya nahor gara waxaan salaan idiin ka sidaa musharaxii madaxweynaha oo shaqo ku maqan isaguna insha allah uu idin iman doona. Borame waa degmadii horumarka, waa degmadii nabadda. Maanta waxaad ka arkaysaan ninka guulaystay hadduu reer yahay barintooda waa looda yeelanayaa xisbiga. Xisbiga guushiisaan ka shaqayno, waanu wada leenahay xisbiga cid gaareemayba. Gabagabadii Maxamed Cali Aw Cabdi oo magarafoon kala wareegay ayaa waxa uu mahad celiyey guud ahaanba shacabka magaalada Borama ee soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay. Noqon maayo anigu waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku xigeenka. Ma yihiin musharax reer, ma yihiin musharax qabiil, ma yihiin musharax cid gaara. Waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ee xisbiga wadani. Isku soo wada duub oo soo dhaweyntani ayaa waxay ahayd mid miisaankeedu iyo hannaankeeduba uu ahaa mid aad u sarreeyey, iyadoo aanay u kala hadhin bulshada magaalada Borama soo dhaweynta Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Borama.